dowladaha dariska qaarkood waxay nagu hayaan kenya ay kow ka tahay fargelin iyo nagu haysaa, taasi shaki kuma jiro, oo waxay rabtaa leverage inay ku yeelto soomaaliya. Ha ahaato arrimaha badda, xuduudda baddaas ku haysano oo hadda maxkamadda taalla, warqadan u qornay oo aan leenahay naga joojiya fargelinta aad nagu haysaan. Itoobiya waxaa naga dhexeeya wadashaqeyn fiican oo waxay joojisay dhaqankeedii hore oo ahayd inay u yeerato dowlad goboleedyada, inay la shirto, inay kala macaamisho waxyaabihii annaga nagala macaamili lahayd, oo way joojisay xaqiiqatan. Kenyana waxaan runtii aan faraynaa ama aan fartiyan u diraynaa inay joojiso fargelinta, maxaa yeelay ma ogolaanayno, annagu ma rabnan fargelinno arrimaheeda gudaha, iyaduna arrimaha Jubbaland iyo arrimaha Soomaaliyana ma ka ogolaanayno inay fargeliso. Waxaan rabnaa inaan yeelano calaaqaad ku dhisan is-ixtiraam iyo wada shaqayn, laakiin ma ogolaanayno inay noqoto hal dhinac oo keliya. Marka waxaan diidnay wax kale meeshan ma yaalaan, waxaan diidnay inaan ku shaqeyno wax ka baxsan dastuurka. Waa jiri karaan dowlada hadee aanan runtii wadashaqeyn fiican inaga dhexin, waa jiri karaan, ay Kenya ka mid tahay.